casharkeeni hore waxaan ku soo qaadanay sida xogta looga soo select gareeyo ama looga soo saaro table-ka. Casharkeeni waxaan ku baran doonaa inagoo isticmaalnaa where clause ama while clause waxa la dhaho. Where shaqadeedu waxa weeye inay xogtaadii sii kala filter garayso ama sii kala shaandhayso iyada oo kuu geynaysa ama kuu soo saaraysa xog cayiman oo aad markaa adigu u dirtay. Tusaale ahaan waxaanu naqaanay marka hore inaynu dhahno use database-ka magaceeda, kabacdina aynu sami kalan ku xidhno haddana dhahno select all from table-ka la dhaho student, kabacdina aynu u dirno. Marka hore database-ku inoo select gareeyey oo highlight-ka inoo saaray, haddii database-ku kuu shaqayn weyday mar walba use taha ilaawin, kabacdina waxaanu soo saarnay dhammaan xogtii ku jirtay table-ka la dhaho scroll. Waxaan rabnaa xogtan haddaba inaynu sii kala cayino, maybe xogteenu way kala duwanaan kartaa laakiin waxaan jeclahay inay isku mid inoo noqoto. Waxaan rabaa xogta inaan filter gareeyo, tusaale ahaan inaan helo dhammaan dadkii nagu soo biiray ee iskuulka ku soo biiray markay ahayd 12-15-kii ee kala barhka ee maraysay bishaasi. Marka waxaan raacinayaa wax la dhaho where. Where sidaynu hore usoo sheegnay waa close, dhinacan kale kasii raacaysa midigta oo loogu talagalay in xogtaadii sii kala filter garayso. Marka waxaan leenahay where, kabacdina waxaan ku xajinnaa column name-kii, kuwaasoo xilliga ay nagu soo biireen ay la micno tahay ama equal baa leeyahay, kabacdina quotation baan geliya maadaama date ay yahay, waxaan leeyahay bishii 12-15-kii. Marka bishaasi kala barhaha maraysay waxaa lala wixii nagu soo biiray ii soo saaray ayaan leenahay. Marka xogta haddana halkan waa ujeedaa, dhammaan xogta waa ujeedaa. Markaan okay siiyo waxaa dhaca fiiriya wixii soo saaray, waxaa lala wixii nagu soo biiray 2017 bisha 2015-kii. Haddaan 17-kii dhahana fiiri halka u beddelo 17 kan soo saaraya laba qof, markan soo saaray labada qof ee Aisha iyo Ahmed waxay nagu soo biireen 17-kii bisha. Okay, inta badan equal kaas programming language-ku equal bay dhahaan markay wax raadinayaan, laakiin isku yeesho hal equal ay isticmaashaa sida xisaabaadkeenan caadiga ah. Okay, waxaan rabaa wax allaale wixii inagu soo biiray 17-kii bisha ka hor, sidan ayaan leeyahay. Kabacdina waxaan soo saarayaa wax allaale wixii nagu soo biiray bisha 17-keedii ka hor. Marka halkan waxaan ujeedaa inaysan 17-kii ku jirin, waayo waxaa yidhi wax allaale wixii 17-kii ka horreeyey bisha 17-keedii ka hor isdiiwaangeliyey ii soo saar. Kaba soo qaad haddaan rabo 17-kii inay ku jirto, waxaan samaynayaa equal ayaan xaggan dambe ka raacinayaa. Marka waxa weeye 17-ka lefterkeedii iyo wixii ka horreeyey ardaydii isdiiwaangelisay ii soo saar. Kabacdina markan xogtii way badanaysaa, waxay noqotay 4 qof halka markii hore ay uu soo celiyey laba rag uu kaliya soo celiyey. Okay, haddaan rabo inay wixii 17-kii ka dambeeyey aan helana, waxaan isticmaalayaa calaamada la dhaho greater than oo ah ka weyn. So wuxuu soo saaray labadan qof, midna wuxuu isdiiwaangelistay 17-ka bisha, midna 20-ka bisha. Marka waa wax alaal wixii 17-kii ka dambeeyey. Haddaan rabo bal inay 17-ka ku jirto, maxaan samaynayaa? 17-ka ayaan dhinacan ka raacinayaa, equal-ku mar walba wuxuu raacaa dhinaca midigtu ka raacaya, kabacdina waxaan leenahay equal. Waxay soo saartaa dhammaan ardaydii isdiiwaangelisay wixii 17-ka ka dambeeyey iyadoo ay ku jirto bisha 17-keedii. Marka waa 17-kii, 18-kii, 20-kii. Qaabkaasi inagoo isticmaalnaa an wuxuu ahaa greater than, less than iyo equal. Kaba soo qaad markaa rabtid laba xaaladood, tusaale kuwan oo dhan 17-kii wixii ka dambeeyey ay isdiiwaangeliyeen, labadaan rabaa inaan sii kala saaro ama intan. Kabacdina halkan waxaan kasii raacinayaa an klaaskoodu yahay, maadaama wax string tahay xuruuf tahay, waxaan raacinayaa quotation marks. Waxaan rabaa wax allaale wixii yahay font 2. Soo query-geenu way naga kala gooday, aynu dib ugu noqono use tan aan iska reebno. Select all from students baan nidhi. Halkan waxaanu kaga daray markaa where clause. Where kaasoo xilligay nagu soo biireen ay tahay ama ay ka dambeysay 17-kii bisha. Okay, 4-row. Haddan xaalad kale aan ku soo daray aan baa yidhi kuwaasoo iyaguna form 2 ah. Kabacdi markaan u diro halkan waxaan ujeedaa labada qof unbaa form 2 yah, waxay naga reebayaa labada kale. Gow haddaynu dhahno waxaan reebay class-kii, halkan ayaan ku daray sorry, class-ka ay dhigtaan uu la mid yahay form 2 ayaan leenahay. Okay, waxaan leenahay gow. Halkan kuwii form 2-ga ah ayaynoo saara. Marka hadday wuxuu tiro ahayn oo string tahay, inta badan greater than iyo less than ma isticmaali karo, laakiin xuruuftu markay wuxuu tahay aan equal ayaanu isticmaali karnaa. Laakiin haddii wuxuu date yahay ama tiro, greater than iyo less than oo isticmaali karnaa. Marka haddii aan doono waxaan dhehnahay or ayaan leenahay. Hadda fiiri class-koodu yahay form 3. Markan xogtii way ballaarisan, aan
xogta way soo shorti garaysaa, way soo yareysaa, oorna way ballaadhisaa. Oo waxa weeye haddaad weydiid dhanka kale yiraahdo, haddaynu gowd ahno, wuxuu soo saaray wax allaala wixii 17 ka weynaa iyo wax allaala wixii form 3 ahaa ayuu inoo soo saara. Marka labadani waxay meesha ugu jiraan bisha 17-keedii, kan iyo kan iyo kan iyo kan, afartaas waxay ugu jiraan 17 bisha iyo wixii ka weynaa. Kan 17 bisha ka yarna wuxuu ugu jiraa, sababta ugu jira weeye oor ayaa halkaas soo gashay. Okay, kaba soo qaad haddaan doonayno date dhexdhexaada, tusaale ahaan 17 bisha ilaa 20 bisha oo kale, waxaan isticmaalnaa markaa keyword kala dhaho between oo iska yarkay tahay. Waxaan leenahay wax allaale waxaa ii soo geysaa select all from students were joined xilliga ay ku soo biireen between ay u dhaxayso quotationka dateka. Waxaan gelinaynaa bisha 16-keedii, kabacdi dateka kalena ku dara, waxaan leenahay aan dateka ku dhammaanayo ah 20-keedii. Waxay soo saartay 16-ka bisha ilaa 20-ka bisha wax allaale wixii iskuulkeenan ku soo biiray, itus ayaan leenahay. Okay, kabacdina waxaan leenahay go ayaan u diraynaa, intaas ayaa xogtaas u dhaxaysa. Halkan joined out tusaale way bedeli karnaa, waxaan kala geli karnaa id, id-gu maadaama uu yahay 1 ilaa 6, halkan waxaan leenahay id-gu u dhexeeyo, waxaa soo baxaya 4, 5, 6. Bacdi waxaan leenahay go, markaa 3 ayaa soo baxay. Marka between waxay kuu sheegaysaa laba xilli ama laba tiro inta u dhaxaysa, laakiin uu isticmaali maysid stringiska sida magaca iyo xuruuftan oo kale. Magaca oo kale waxay isticmaalaysaa equal, where name ayaa leedahay equal string quotation ayaa gelinaysaa, waxaa leenahay aamina. Kabacdina waxaa u diraysaa go ayaa leedahay, aamina keligeed ayaa gabadha la dhahaa. Haddaan dhahno omar, baana go ayaa leenahay. Laba cumar ayaa ku jira, midna form 1 yahay, midna form 4. Okay, qaabkaas oo kale waa laga fiican yahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad samaysid system database-ka wax ka search karaynaya, marka search-ka taasoo kale uma fiicna qaabka baaritaanka oo kale. Markan oo kale lama isticmaalo equal, waxaa la isticmaalaa like. Salaan, waxaan rabaa dhammaan ardayda magacoodu ka bilowmo a, calena where name like ayaan isticmaalayaa, oo ah keyword sqlku ay leedahay oo waxraadisa. Kabacdina quotation ayaan qorayaa, ee ayaan qorayaa. Kabacdina waxaan xagga dambe waxaan ka raacinaya ampersand. Waxay soo saartaa dhammaan dadka magacoodu ee xarafka ugu horeeya uu ka bilaabmo. So okay ayaan leeyahay, kuwan oo dhan magacoodu wuxuu ka bilaabmaa xaraf ee la dhaho. Soala, marka magacu hadduu first name iyo last name yahay, dad magacooda aabahood oo kale isku mid yahay iyo awowgood oo kale waad raadin kartaa, saasoo kale ku raadin kartaa. Haddaan rabo qof uu magaciisu ku dhammaado, tusaale ahaan ee inaan raadiyo, oo aaminadaas oo kalena waxaa leeyahay xaggan ayaan waxaa leeyahay magaco qof uu ku dhammaado ee raadi. Marka qaabkaas oo kalena waa qaabka u isticmaali kartid search engine-ka. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa wildcard-kii la odhan jiray where iyo intiisa ugu muhiimsan u qaato.